أعلن سيدة ميديا وويما ورار حقيقة كسليسان سرار قرصون ورار دقدق فضلاً نلاتشوك و سبسكرايب سار تنال كينا هدي هاد نوغو عصبتهاي مع السند كسود وادا ورك صبحنيمي أعلن سيدة ميديا فضلاً هدا نوغو عصبتهاي سبسكرايب ساركم بيالك فرود دا ورركي ودن بيي واز صبحنيمة تلادا خودبا حساسي اي نوصو صعدو فضلاً نلاتشوك حق حساسي عيدة مدى الدولة دا فيدرال كصوماليا و إسبارة دكتة مغاردة مغدش إسلامر كاسينة دا عرس وقايستة شعب كصوماليا تهابين كستا مالي كستا موقال عصوب ايا لغا صد دوبي كدب تاليها بوليس كقبل كبنادر ايا تاقا إسلامر كاسينة ودوين قار فوري فدي حد عرس ايا سو وجهدي في لا صوماليا تاليا فرحان قارولة او تلابا قادي كدب موقال سر اهي او لغا صد دوبي ودد افقوي اي مغدشو تليها عيدن كبوليس كقيبتا قبل كبنادر فرحان محمود قرولي ايا شالي كورمير كو تغي قيبا كمداهي ودده حريري سمقالو ينك مقدشي افقوي او تن ايو مركي لدسي اي دادك استعمال كعبان ايين اسبارو ين حطاف اهي جردل اي دع حوغن او لو قيسان ايا شعبك سوماليا دوحان او قيسان اي عيدما كاترسان دولة فدراك سوماليا تليها ايا دادكي كسوغنا قوبها او تغي وحا او شاقي ان مال مها صو صعودو ديب لو فوريو وددا او هاتان ايسان استعمالين ان تبادن قاديد كايساقا كالقوشا مقدشا ايا ديگانا دا كوفور كحيقا مقدشا إلا قوبل كشويلة دا هوسي دادكا كنول انتو دحيسا اكس كنترول افقوية إلا ديگانا دا عيلش بياها ايا لا شاقي ان اي وجه هيان ديبكا اوغو بادن وحينا قاركود ورباهين تاو شاقين إن حتى ميدكا أي قربكا كو قاتان إسلام مركاسينة ودوينكا أي حريجيهين هالكا هابينكي يمال مها قار دع حوغن لو قيستو قاديدكا كليه إيه إنتا بدن لو أنقول إياه إنو استعمالو ودادا سوا موتادا لبن لغو ليدا أه إيه لو يقانو فأكون تاس أو دروالادا دادكا كو قادا أي آدوغا عبانيين جردل إيه إسبار حوغ لأو هالكاسي كو صوبتاي تاليا فرحان قرولا يا أمري إن لفرجيدد كيريار إيه قدها أو غلا حافظها قلمدوك كواس أو كالليهدا ودد اللاميقا أه إيه دوان لديساي وحانا تلابا داسي كم هاد عليي خار كميد أهي دادكا كنو لحافظها هاس او ورباهين تلا هدلي تلا بداني او شالي قادي فرحان قارول وحي كسو اديسا ساعدا كوبان كدب مركي اي ذا عدا كلمية باهيسي وربحين لو دياري قاب قرسودي تاس او كشفتي ديبات باهسن شعب كواي كو قبين استعمالك ودداني دوان لاميق اللصاري اسلامر كاسين عيدة مدى حوق دالك صوماليا قار كميد هاي اسبار حوقن اي دادك كود عجرين وربحين تا كلمية وحالك دحمق اللي اسكرتا او لعبكو حجي نيسا ودياش قاديد كا اياغو اوغو هنجبيي ان ايسان كقادي دونين قرش كير انتا اي كدل بدين اسلامر كاسين حتى اي بدل اوغو هنجبيين سيكستبها اهاتي موقال كاسي ايا فذي حد علسكو افلا صوماليا دربدي بطلية قرولي ايا لو دري انو اهرين تاس وحك قبطو لنا عكالي برقد جامع بطون او كدقا قي تلابو نفي نادر برقد جامع بطون او كمي داي مشرحين تي كسو بحي دور شدي قراه وكير دا سومان لا اسلامر كاسين كاكين اي عدد اد افر بدن ايا كدقا قي اهرين عجيب اهي اوغو مهد علين ايا شعب كياسي قو عدي برقد بطون ايا ايبي قاري او لحاس سي او كالم اللعاقيد او مهد علين اهي او قارسيو شخصيات كي سيدا نفهرك ugu codeeyay 100 kii may isla markaasina min kun dollar gudoonsiyay talaabada uu qaaday xilliban batoon ayaa lagu tilmaamay mid dhif iyo naadir ku ah geyga Soomaaliland ama gaar ahaan Soomaaliya maadaama musharaxiinta badankooda markay guuleystaan aan dib loo arkin waxa uu yiri adduunka lama hayeen gaari baan lahaa waana iibiyay waxaana u iibiyay in aan dadkii naftooda ii horay wax dib ugu celiyo ayuu yiri barqad batoon oo booqday qaar ka mid ahi dadkii naf hurka u muujiyey xilligii codeynta doorashada waxaana ka mid ahayd gabar ayadoo safka ku jirtay isla markaasina umushay dhinaca kale maamulka Jubbaland ee hoggaamiya madaxweyne Axmed Madobe ayaa si rasmi ah uga hadlay duqeymaha ay ciidanka Kenya ay qaybta ka howlgalka midowga Afrika ee AMISOM ka geysteen qayb ka mid ah gobolka Gedo kulankii golaha amniga Jubbaland kaas oo bishiiba mar qabsooma oo uu shir guddoominayay madaxweyne ku xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan ayaa lagu cambaareeyay duqeymaha ay ciidamada Kenya ka geysteen deegaanka Ceel Cadde iyo deegaano hoostaga degmada Ceel Waaq ee gobolka Gedo Jubbaland ayaa dowladda Soomaaliya ugu baaqday inay baaritaan dhab ah ku sameeyso duqeymaha ay ciidamada Kenya u geysteen dad shacab ah taasoo ay ku tilmaamtay wax aan loo dulqaadan karin sidoo kale waxaa kulanka diiradda lagu saaray qodobo kala duwan oo ay ka mid yihiin xoojinta la dagaalanka Al-Shabaab xoreynta gobolka Jubbaland dhexe iyo deegaanada kale ee ka maqan gacanta Jubbaland fadlan dib u daaw wararkeenii hore ee calan sida media xog xasaasi ah qarax xoogan oo ka dhacay magaalada Muqdisho gaar ahaan suuqa weyn ee Bakaaraha sidoo kale qarax kale ayaa ka dhacay iskuul imtixaanka laga qaaday ee magaalada Balcad
qarax lagu soo xiray gaari noo cadad weynaha raaca ee loo yaqaan hoomeyda ayaa maanta ka dhacay magaalada muqdisho caasimada soomaaliya gaar ahaan gudaha suuqa weyn ee bakaaraha goobjoogayaal oo la hadlay idaacadaha magaalada muqdisho ayaa u sheegay in qaraxaasi lagu soo xiray gaariga uu si gaar ah ugu dhacay qaybta lagu iibiyo daawada ee suuqa bakaaraha ee magaalada muqdisho iyadoona dadka joogay suuqa ay jugtiisa maqleen hal qof oo shacab ah ayaa ku dhaawacmay qaraxaasi waxaana gaariga la qarxiyey ee hoomeyda uu ahaa mid siday daawo fara badan oo lagu soo raray taas oo u waday goob lagu iibiyo daawooyinka islamarkaasina waxaa gaariga gaaray burbur aad u xooggan ciidamo ka tirsan kuwa booliiska dowladda federaalka soomaaliya ayaa si dhaqso le u gaaray goobta uu qaraxa ka dhacay islamarkaasina xiray aagga sidoo kalena halkaasi ka sameeyey baaritaano la xiriira qaraxaasi dhacay magaalada muqdisho ayaa waxaa xilliyada qaarkood ka dhaca qaraxyo lagu soo xiro gaadiid iyo kuwo ismiidaamin ahi oo goobo lagu weeraro waxaana qaraxii ugu dambeeyey uu ka dhacay meel ku dhow isgoyska ex control afgooye ee muqdisho kaasi oo geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac si kastaba ha ahaatee ururka al-shabaab ayaa caan ku ah in gawaarida ay ku xiraan qaraxyo islamarkaasina miinooyin culus ay ku duugaan waddada dhinaceeda isla dhinaca kale qarax ka dhacay iskuul imtixaanka sideedaad ka socday degmada balcad wararka inaga soo gaaraya degmada balcad ee gobolka shabeellada dhexe ayaa sheegaya in maanta barqadii uu halkaasi ka dhacay qarax culus goobjoogayaal ayaa sheegay in qaraxa uu ka dhacay iskuul imtixaanka fasalka sideedaad uu ka dhacayay miino nooca dhulka la geliyo ayay ahayd waxaana ku dhaawacmay askari ka mid ahaa booliiska sugayay ammaanka gaar ahaan ilaalinayay ardayda imtixaanka galaysay ma jirto khasaare kale oo ka dhashay qaraxaasi iyadoo cid sheegatay aysan jirin walow al-shabaab ay inta badan weerarada noocan oo kale ay geystaan islamarkaasina caan ay ku yihiin ciidamo ka tirsan kuwa booliiska ayaa gaaray meesha iskuulka ahayd ee qaraxa ka dhacay baaritaan ayayna sameeyeen si kastaba ha ahaatee ururka al-shabaab markii ay khasaare xooggan gaarsii waayeen gebi ahaanba waa ay ka aamuseen dhinaca kale hay-adda sirdoonka maaliyadda imaaraadka carabta ayaa heshiis wada shaqayn la saxiixatay xarunta warbixinta maaliyadda ee dowladda federaalka soomaaliya si ay isku weydaarsadaan warbixinada iyo khibradaha islamarkaasina mas-uuliyiinta labada dhinac ay uga wada shaqeeyaan la dagaalanka dembiyada lacagaha qoraal ay baahisay wakaaladda wararka imaaraadka carabta wam ayaa lagu sheegay in imaaraadka ay heshiis la gashay soomaaliya iyadoo ujeedka u yahay la dagaalanka been xalaalaynta lacagaha iyo maalgelinta argagixisada si labada dhinac ay uga wada faa'iidaystaan heshiiskan ayaa waxaa kala saxiixday madaxa hay-adda imaaraadka carabta iyo agaasimaha xarunta f r c ee soomaaliya aamine cali heshiiska aan la galnay soomaaliya waxay dib u soo celinaysaa dadaalada aan ku fududaynayno isweydaarsiga aqoonta iyo khibradaha ee dhinacyada la dagaalanka been xalaalaynta lacagaha iyo maalgelinta argagixisada ayuu yidhi ali faysal heshiiska ayaa imaanaya iyada oo weli uu aad u xun yahay xiriirkii dalalka soomaaliya iyo imaaraadka carabta kadib markii ay dowladda federaalka ay imaaraadka kala safatay dowladda qatar oo ay ishayeen bishii abriil 2018 dowladda soomaaliya ayaa gacanta ku dhigtay lacag ka badan $10 milyan oo garoonka muqdisho uga soo degtay safaaradda imaaraadka ee muqdisho taasi oo horseeday in imaaraadka ay joojiyaan tababarkii ay siin jireen ciidamada soomaaliya xiriirka labada dalne uu gaaray meel aad u xun intaasi kadib imaaraadka carabta ayaa waxa ay xiriir xooggan la yeelatay musharaxiinta mucaaradka qaar ka mid ahi dowladda federaalka soomaaliya ayaa musharaxiinta inta badan waxay ku canaanataa ama ay ku eedaysaa in ay gacansaar leeyihiin waddamo shisheeye oo doonaya in ay dalka soomaaliya gebi ahaanba dumiyaan dhegaystow ogow haddaadan halka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka.